بسم الله الرحمن الرحيم دور ونكسن قضبة ورارك الرادية وكلمية دورني مدن وحاقوا وين عيدا ماذا أمانكو قعانتو كل غير دون سيدي جاد سيدو ماليسي أهل دون يئن الوسو قليو مقالة مقدشو حكومة الصومالي لانو شاكتين كيس عصبو كورونا لغا هلاي ديگانا دا سيحي الله يسي كورديسة تيرادة دادك عابوقان وصوري دنايو مدحي عن شورها على الشباب قبل كشب لده هو سي يحبنا كلي او قعانت لغو ديگاي إذا ماذا جوب لانو هول قل كدنا على الشباب كوضا دولايت كمقالة دا كسمايو دولة سعودية وكل واقضة ينحيرات دي اي كاقادة حولها لغا دوفية صوماليا رئيس الوزراء إثيوبيا وشايقين دلكي سو قطر وقجرة إن حنونك كورونا فيروس وصامين بأنكو يشو قاديد ليدا استعمالا ودد حريريس مقدشو يجوهر وكعبان يبربر كحوغن اي ودد سيقاري عاصمة السودان وبندو لغو سورغي iya doorasho ka bilaabatay dalka Mali markale dhuhur wanaagsan waa ahad 19ka bisha 4aad ee abril sanadka 2020 ahmed saciid ahmed ayaa warkeena dhuhur soo saaray maxamed shuuri iyo nur aniga oo ah farxiye xuseen ayaan soo jeedinaya markana ku soo dhawaada dhageystayaal warkaasi oo faahfaahsan ciidamada xogga dalka gaar ahaan qaybta 72aad ayaa gacanta ku dhigay doon sidee jaad si dhumaalaysi ah la doonayo in lagu soo geliyo magaalada Muqdisho warkan waxa faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad ciidamada xoogga dalka gaar ahaan qaybta 72aad ayaa maanta degdeg cilmaan ee gobolka Shabeellada dhexe ku qabtay doon sidee qaad la sheegay in laga keenay Itoobiya doontan sidee qaadka ayaa la sheegay inay soo martay xeebta Cadale waxaana la sheegay in markii ay ku guul dareysatay in Cadale ay ku dejisay qaadkan ay u soo wiciisay dhinaca cilmaan taliyaha qaybta 72aad ee ciidamada xoogga dalka general ahmed maxamed maxamuud dreedisho ayaa sheegay in qaadkan si sharci darro ah la doonayay in loo soo geliyo magaalada muqdisho isaga oo la sheegay inay qabteen iyaga oo raacaya amarkii ka soo baxay madaxda ugu sareysa dalka waxa uu hadalkiisa ku daray in ay ku wareejiyeen ciidamada booliska Soomaaliya waxaan fulinay inaan soo qabano qaadkan oo ka soo degayay dekedaha ee waxaan ku jiraadaa dabiiciga ah ee gobolka Shabeellada dhexe jaadka la soo qabtay waxa lagu soo qabtay dad ganacsata walow aanan dad kaheen ee ka carareen jaadkan waxa looga baqay in waxaan ku jiraadaa faafinta oo cudurka halista ah COVID-19 oo ah cudur aad u fida isla markaana degdeg ku fida sidaas daraadeed anagoo ka duuleyna hawshii iyo u turisti madaxda qaranka ee shacabka u turaysay annagoo u eedman inaan maxan ku jiraana la dagaalano wixii waajibaadkeena ah ee ay madaxda qaranku nasiiso waxaan u aragnay inuu yahay cadawgi isagana maxan ku jiraada dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateenayay waxaanan leeyahay baalkani wuxuu fidiyaa cudurrada halista ah gaar ahaan cudurka hadda caalamka ka jira ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay garab nagu siiya inaan hawshan maxan ku jiraada aan ka hortagno dhinaca kale taliyaha laanta canshuuraha ee ciidanka booliska Soomaaliya Cabdullaahi Xasan Bariise oo goobta ka hadlay ayaa ganacsatada ugu digay in hantidooda ay geliyaan qaadka waxa uuna sheegay in ay la dagaalami doonaan cid kasta oo doonaysa in si sharci darro ah ay u soo geliso magaalada Muqdisho waxyaabaha ay mamnuucday dowladda doontaanu sida naloo sheegoon informationaha ku hayno soona Cadale ayay ka soo bilaabatay meel ay ku dejiso waa ka weyday war sheekay soo martay waa ka weyday ugu dambeys jaceel macaan ay soo gaartay marka ceel macaan soo gaartay intaasna warbixinta laga hayay waxay noo sheegeen oo Cornelison inagu wargeliyay warbixin nagu siiyey in baabuurtii iyo ciidankii laga fogeeyay xeebti si ay muxuu ahay markay ciidan u jeedi waayaan ay doontu u soo keenaan meesha muxuu ahay looga deji karo sidaas ayaa lagu qabtay waxaan rabaa marka ilaahay aan kugu dhaarshee ninka muxuu ahay soomaaliga ahow ee ummaddan u damqanayo haddii aadan baqaadan qori oo aadan shabaabka meel kale soo jeesan inaad ummadda layso ee aad ummaddii ku dhex jirto ilaahay aan kugu dhaarshee waa ka daran yahay xabadaha shabaab ridaayo iyo qaraxyada waa ka daran yahay xilliga lagu jiro ee masiibadu cudurkaanu uu socdo ee ilaahay kugu dhaarshee ummadda halayni adoon garanayn macnaha ka dambeeya haddaad garanaysane haddaad ka day weydane ilaahay idankiis lama faka doontid xoolahaaga hees ka qasaarinin midka soo dirayo ha yeelin
inaad muxuu ahay geedkii waa laga soo gooyey lacagtii aad ka bixisay ay kaa khasaarto. Sidaan oo kale ayaa dhowr jeer goob fagaaraha lagu gubay. Qaar la sheegay in si sharci darro ah loo soo gelishay gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba qaybo ka mid ah gobollada dalka. Tan iyo markii ay dowladda ay mamnuucday qaadka la keeno gudaha dalka, iyada oona dowladda ay sheegtay in ay qayb ka tahay dadaalada loogu hortegayo cudurka coronavirus. Xukuumadda Soomaaliland ayaa waxay sheegtay in kiis cusub oo korona ah laga helay deegaanadaas xilli ay sii kordhayso tirada dadka qaba cudurkan. Ilyaas Cabdicale ayaa warkan inoo soo diray. Xukuumadda Soomaaliland ayaa xaqiijisay kiis cusub oo cudurka coronavirus kaasoo lagu arkay magaalada Hargeysa, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday xafiiska gaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye. Qoraalka ka soo baxay xafiiska gaasimaha ayaa sidoo kale lagu sheegay in hal qof uu ka bogsaday lixdii qof ee hore u qabay cudurkaasi ama fayraska coronavirus, kuwaasi oo deegaanada Soomaaliland tirada rasmiga ay u ahayd lix qof oo ku kana noolaa magaalooyinka Burco, Boorama, Berbere iyo Hargeysa. Dadka uu soo ritay cudurka coronavirus ayaa lagu dabiibayaa cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa waqooyi barigeeda, kaasi oo lagu magacaabo Daryeel. Ilaa iyo hadda xukuumadda Soomaaliland ma sheegin tirada u karantimaysan cudurkaasi ee ku jirta hoteelada, inkastoo la sheegayo in ilaa 50 qof oo laga waayay cudurkaasi tan iyo markii la keenay deegaanada Soomaaliland. Qalabka lagu shaybaarayo dadka lagaga shakiyo cudurka coronavirus. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa. Mahadsanid Ilyaas. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa sheegay in dalkiisa uu khatar ugu jiro in xanuunka coronavirus uu saameyn ba'an ku yeesho waqtigan. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed ayaa warkan ka sheegay saaka marka uu booqday isbitaal weyn oo lagula tacaalaya dadka uu soo ritay saf marka COVID-19. Isbitaalka weyn ayaa loogu talagalay in lagu baxnaaniyo dadka u haleelo caabuqan marka la xaqiijiyo. Waxaana la dhigayaa 1000 sariirood balse hadda waxaa la dhigay 306 sariirood iyadoo inta dhimana toddobaadka soo socda la dhigi doono ayuu sheegay ra'iisul wasaaraha. Waxaa intaas ku daray in lagu diyaariyo halkaasi 40 sariirood oo loogu talagalay dadka xaaladoodu ay liidatay iyo 60 sariirood oo marka loogu talagalay dadka ka soo kabta xanuunka. Waxaa halkaasi ay yeelan doontaa 700 oo xirfadle caafimaad ah iyo shaqaale kale oo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 300. Wadartu waxay isku noqonaysaa 1000 ruux oo howlaha caafimaadka ku howlan. Dawladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in xayiraadii ay ka qaaday xoolaha looga dhoofiyo Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaha Faisal Cabdiqaadir Yuusuf. Wasaaradda Deegaanka, Biyaha iyo Beeraha Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday inay qaadeen xayiraadii saarneyd xoolaha looga soo dhoofiyo Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda isla markaana la soo dhigay barta fariimaha gaagaaban ee Twitter-ka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Sacuudiga dib u fasaxday xoolihii looga keenay jiray gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo muddo hakad jiray. Sacuudiga waxa uu xayiraadii ka qaaday xoolaha looga keenay jiray Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda deegaanka ee Sacuudiga. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in la filayo ugu yaraan 600,000 oo ido ah iyo 100,000 oo geel ah la keeni doono suuqyada maxalliga ah ee dalkaasi 3 maalmood gudahood kadib markii uu dhammaado go'doonka caadiga ah. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ka hadasho arrintan isla markaana ay warka soo saarto go'aankaasi. Tallaabada ay qaadatay dowladda Sacuudiga ayaa waxaa soo dhaweeyay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xoolaha u iibgeeya dalkaasi. Soomaaliya oo caan ku ah wax soo saarka iyo xoolaha ayaa wadamo badan u dhoofisa xoolaha nool sida Imaaraadka, Sacuudiga iyo dalal kale. Madaxii canshuuraha ee Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose iyo waxaa la soo warinayaa dagaalamayaal kale oo Al-Shabaab ka tirsan in ay isku dhiibeen ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan, sida warkan uu ku eegaya Cali Cilmi Salaad. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaalamayaal uu watay. Cabdixamiid Maxamed Dirr oo ah taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka ayaa sheegay inay nolosha ku qabteen sargaal uu sheegay in Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Hoose dhaqaalaha ama ururinta lacagaha, taas oo Al-Shabaab ay ku sheegeen sakawaadka inkastoo uusan magac dhibin. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inay jiraan dagaalamayaal kale oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Cabdixamiid Maxamed Dirr ayaa sheegay in ciidamada ay biyaxireen ay ku sameeyeen wadada xiriirisa deegaanka Janaale iyo magaalada xarunta u ah gobolka Shabeellada Hoose ee Marko, taas oo uu taliyaha sheegay in Al-Shabaab ay biyaha babiga ay ku soo fureen.
in dowladina cadawgu u jabay isagoo qaarkoodna ay iska soo dhiibayaan qaarna aanu sii raggi ugu waaweynaayo hadda gobolka shabeellada hoose ninkuu ugu qaabilnaa inuu baadda dadka ka qaado iyagu sakawaad bay ilaa laakiin saka maaha waa baad marka ninkii baadda dadka ka guri jiray isagana gacantaan ku haynaa sharcigana waa la horgeynayaa rag kaleoo dhallinyaro iyagu waa soo dhiibeen waxaan marka aan leeyahay kuwa fakarkooda khaldan la geliyey ciidamada way isu soo dhiibi kartaan webiyaal bay ku soo fureen webiyaashii waa u jeedeenoo waa annaga aan biyihii matoorada ayaan saarinay oo ka dhammaynaynay haddana waxaa la marayaa qaybtii labaadoo inaan meeshii aan buuxinno haddii allah awoodda la idmo waa arkayseen meelaha biyuhu se ahaayeen iyo meelaha aan soo dhex maraynay oo sida ay maaratay sida ay yihiin waxaasaan rabnaa inaanu ka shaqayno haddii allah awoodda la idmo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa horey u sheegay inay nolosha ku qabteen madaxii ugu sarreeyey al-shabaab qaybtooda ay ku sheegeen sakawaadka kaas oo lagu magacaabo xasan suuleed kuna magac dheer xasan geney kadib howlgal ay ciidamada ay ka sameeyeen deegaanka janaale ee gobolka shabeellada hoose oo ciidamada ay al-shabaab kala wareegeen 16-kii bishii aynu soo dhaafnay ee maaj saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaana sheegay in al-shabaab ay ka saari doonaan deegaano iyo degmooyinka al-shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka shabeellada hoose markaan aan eegno wararka gobolka Jubada Hoose ciidamada Jubaland ayaa howlgal ka dhana al-shabaab waxay ka wadaan duleedka magaalada Kismaayo warkana waxay noo soo diray wariyaha Cabdimajiid Cabaas Aadan faafahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgallo saacadihii la soo dhaafay ciidamada Jubaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo deegaanada ay sida gaarka ciidamada dowlad goboleedka Jubaland iyo kuwa ataliska qaybta 43-aad ee ciidanka xoogga dalka ay ugu sameeyeen waxaa ka mid ah deegaanka Baarsanguuni, Koban, Malaylay iyo sidoo kale deegaanka Bangeeni oo dhammaantood hoos yimaada magaalada Kismaayo kagana beegan dhinaca waqooyiga magaalada Kismaayo saraakiisha howlgalka hoggaaminaysa ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubaland ayaa waxa ay sheegeen in ay howlgalladaasi ay ku burburiyeen fariisimo ay kooxda al-shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee Jubaland ee ka howlgala deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa waxa ay kordhiyeen howlgallada lagula dagaalamayo dagaalamayaasha al-shabaab kuwaasi oo mararka qaar weeraro qorshaysan ka geysta deegaanadaasi waxaana howlgalkan sidoo kale uu imaanayaa xilli dadka shacabka ee ku sugan deegaanadaasi ay ciidamada iyo laamaha amniga ay ku wargeliyeen in ay al-shabaab halkaasi ka qorsheynayaan in ay weeraro ka fuliyaan iminkana wararka dibadda dowladda suudaan ayaa band oo 3 toddobaad ku soo rogtay caasimada dalkaasi ee khartuum kadib markii kiisas hor leh oo xanuunka korona laga helay magaaladaasi wasaaradda caafimaadka suudaan ayaa sheegtay in 24 saac ee lasoo dhaafay in ka badan 30 ruux ay qaadeen xanuunka taasoo ka dhigan in 66 ruux ay tirada guud ee dalka suudaan gaartay wasaaraddu waxay sheegtay in tirada ugu badan kiisaska cusub laga helay magaalada caasimada ee khartuum taasina ay sabab u tahay in magaalada bandow la geliyo si aanu xanuunka u faafin waxyaabaha la mamnuucay waxaa ka mid a meelaha la isugu tago iyo salaada jamacada lagu dukado wadooyinka ayaa la dhigayaa ciidamo gaara oo hubinaya dhaqangalka bandowgan lagu soo rogay magaalada khartuum ee caasimada waddanka suudaan ilaa 17 qof ayaa xanuunkan u geeriyootay dalka suudaan ugu dambeyntiina dhegeystayaal wareega labaad ee doorashada baarlamaaniga dalka maali ayaa maanta bilaabtay iyadoo dalkaasi uu wajahayo culays siyaasadeed iyo mid caafimaad goobaha codbixinta ayay dadka saaka saf u galeen iyaga oo kala fogaanaya si ay iskaga ilaaliyaan xanuunka safmareynka ah ee korona qiyaastii 19 milyan oo qof ayaa doorashadan ka qayb galaya waxa ayna soo dooranayaan 147 mudane oo baarlamaanka dalkaasi ah